waxaa maanta warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintii xisbiga mucaaridka ee wadani u qaabilsanaa dhinaca komishanka doorashooyinka, iyagoona sheegay inay jareen xidhiirkii ay la lahaayeen komishanka doorashooyinka dalka. Waxaa waqti xaadirkani warbaahinta la hadlay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, musharaxa xisbiga mucaaridka ee wadani, isagoo adkeeyey hadalkii kasoo yeedhay mas-uuliyiintaasi. Marka hore waxaan jeclaan mahadnaqo dhammaan shacabiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ay codeeyeen. waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee sugay ammaanka. waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha isbedel doonka ee taageeray xisbiga wadani, anigoo tixraacaya hadalkii maanta ay jeediyeen wakiilada Komishanka Doorashooyinka Qaranka heer qaran, mudane Xuseen Axmed Caydiid iyo mudane Cismaan Afkaab Nuur, oo sheegay faahfaahin badan oo ku saabsan arrimaha komishanka. fariintaydu waxa weeyaan fariin saxitaan oo ay lagama maarmaan noqotay inaan mariyo saxaafadda. anigu shakhsiyan, anigu waa musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga wadani, waxaa laba jeer u tegay Komishanka Qaranka, qoraalna waan ugu gudbinay cabashooyin ku saabsanaa sixitaan oo ah in naloo eego, nalala hubiyo, naloo tiriyo sanaaduuq gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex 400, annagoo dareennay in mugdi badani uu ku jiro degmooyinka Gabiley iyo Hargeysa labadaba. Komishanku waxay noo sheegay inay jawaab nagu soo celin doonaan. jawaab ilaa hadda ay nagu soo celiyeen maan arag. sidaa daraaddeed waxaanu amarnay iminka laga bilaabo dhammaan wakiilada xisbiga wadani ee la shaqeynayay komishanka ama task force-ka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay joojiyaan shaqadii ay wadeen ilaa inta komishanku uu ka jawaabayo. waxaana ka qabanayo cabashooyinkaas. dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, musharaxa xisbiga mucaaridka ee wadani, waxa uu fariin u diray shacbiweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, kuwaasi oo ku baaqay inay isdejiyaan islamar ahaantaas inay ilaaliyaan xasiloonida iyo weliba ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisi ka mid ahaa: shacbigeena taageersan, annagoo ka warwarsanayn guul, annagoo ka warwarsanayn natiijada, waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, annagoo ka warsugaynaa komishanku inay arrintaas si dhaqsa ah uga jawaabaan. waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasheedu inay annaga naga warsugaan haddii Ilaahay yidhaahdo. waxaan shacbiga Soomaalidna ugu baaqayaa inaanay fariinta iyadu ahayn fariin naxdineed ama fariin xaaladka abuureysa, laakiin ay tahay si loo saxo arrintaas, si aynu helno natiijo ed waliba ku wanaagsan tahay, iyadoo Soomaaliland ku dhisan tahay, aanay ku dhisanayn ismaquunin. waxaana usoo jeedinayaa Komishanka Qaranka inuu kusoo noqdo xaydaabka wadatashiga iyo isqancinta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxariir Maxamed Kowsar, Star TV, Hargeysa.